Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines The Pan African Carrier ayaa 39 waddan oo Afrika gaarsiisay sahay caafimaad oo ugu deeqay dalalka Afrikaanka. Jack Ma oo ah aasaasihii shirkadda ganacsiga Shiinaha Alibaba muddo 5 maalmood gudahood. Diyaaradaha Ethiopianka ayaa gaarsiisay dalalka Afrika taageeradii Jack Ma oo ay ku jiraan xirmooyin tijaabinta, maaskaro iyo waxyaabaha ku habboon difaaca ee looga hortagayo cudurka COVID-19. Barnaamijka dadaalka gurmadka iyo taageerada qalabka caafimaad ee uu daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo Alibaba Foundation ayaa qayb ka ah tallaabooyinka la qaaday ee xagga hirgelinta istaraatiijiyadda qaaradda Afrika ee looga hortagayo fiditaanka cudurka COVID-19. Madaxa shirkadda Ethiopian Airlines, Tewolde Gebre Maryam, ayaa yiri, "Waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo Ra'iisul Wasaaraha Dr. Abiy Ahmed iyo Mudane Jack Ma fursadda ayna siiyeen si aan ugu adeegno dalalka Afrikaanka waqtigan dhibaatada ay ka jirta adduunka oo dhan." Iyadoo la raacayo hagista Ra'iisul Wasaare iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo hagista Ra'iisul Wasaaraha Dr. Abiy Ahmed iyo ninka deeqda bixiya Mr. Jack Ma iyo sidoo kale iskaashatada kale ee howlwadeennada, waxaana ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno inaan gaarsiinay qalabka xirmooyinka baaritaanka COVID-19, maaskarooyin ilaalin ah iyo sahay kale oo caafimaad oo laga maarmaan ah ilaa 39 dal oo Afrikaan ah 5 maalmood ee lasoo dhaafay, ayuu raaciyay hadalkiisa madaxa shirkadda. Inta badan garoomada diyaaradaha ee dalalka Afrika, diyaaradaha Ethiopianka ee xamuulka ayaa ah kuwa kaliya ee keenaya sahaydan caafimaad ee cudurka lagula dagaalamayo. Gaarsiinta qalabka ee dalalka Afrikaanka ayaa ilaa iyo hadda dhaaftay heerka kala bar, iyada oo qaybin dheeraad ah la sii wadi doono maalmaha soo socda. Siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed kana soo jeeda dalka Kenya, Faarax Macalim, ayaa warar culus ku qaaday madax goboleedyada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay kuwa xada hantida deegaanadooda, wuxuuna si gaar u sii weeraray kuwa Puntland iyo Jubbaland. Faarax Macalin ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in madax goboleeda oo uu isagu ugu yeero barasaabyo ay ku kala duwan yihiin in kuwa Puntland iyo Jubbaland ay hantida ay xadaan ku maalgashtaan Dubai iyo Nairobi halka kuwa kale ay ku maalgashtaan Soomaaliya. Waxaan ogaaday farqi weyn oo u dhexeeya barasaabyada musuqmaasuqa ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale ee Soomaaliya. Kuwa hore waxay lacagta ay xadaan ku maalgeliyaan Dubai iyo Nairobi halka kuwa dambe ay lacagta ay xadaan ku maalgeliyaan Soomaaliya iyaga oo dabaqyo uga dhisaya magaalooyinka Soomaaliya. Kuwaas waa tuugo wadani ah, ayuu yiri Faarax Macalim. Faarax Macalim ayaa inta badan loo arkaa in uu yahay nin taageersan dowladda Soomaaliya oo uu ku ammaanay in ay dadaallo badan ku bixiyeen horumarinta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Siyaasiin Soomaaliya oo ay kala aragti duwan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horey Faarax Macalim ugu eedeeyay in ay isku dhow yihiin ama uu xiriir la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo, islamarkaana uu difaaco dowladda Soomaaliya kuna eedeeyay madaxdani in ay yihiin kuwa tuuga oo hantida dadweynaha dhacaya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo wareysi gaar ah siinayay warbaahinta, ayaa si faahfaahsan u sharaxay xaaladda guud ee Jubbaland, khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafka labada dhinac ay fursad ka heshay Al-Shabaab oo ku sii fidaysa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, maadaama ciidamadii Shabaab la diriri lahaa ay dhexdooda colaad ka abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay gobolka Gedo degmo iskaba dhaafe, xitaa tuulooyinka kuma aysan sugnayn Al-Shabaab balse maanta waxa ay joogaan degmooyin ay ceelcadde ka mid tahay oo ay ku tababartaan dhallinyarada ku biiraysa. Taasi waa natiijada ka dhalatay faragelinta dowladda, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu xusay in dowlad goboleedyada Jubbaland aysan gacanta ku hayn degmooyinka gobolkaas Gedo balse ay xoog kula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso faragelinta iyo kala furfurka ay ku wado dowlad goboleedka Jubbaland si aan fursad kale loo siin Al-Shabaab.